بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين الدنيا ميل والبو اكجوكتان سو دواد اس ام سي ورد دغدغه ويه غراددي كيماده لاسعانود او ان رجينايا اني ودشين قبيلكا دول بهانته هرتي داروت مغالدا مقدشه سو غاراي ساعده كوبان كهور وها ويه وا لاسكو هيستا هورتا ايغا ساعده كوبان كهور وا لو يماده ميشا اي كو جيرانا لوغو سو غلاي وها لوغو ييري دغايستا waxaan rabnaa in aad la kulantaan baarlamaanka Djibouti xubno ka socda oo magaalada Muqdisho jooga in aad la fariisataan baan doonayna saasa lagu yiri way diideen rag tiimka mahad salaad ah la soo abaabulay ayaa u yimaaday yaani dirqi ku salaysan markay diideen waa laga tagay hadana markala lagu soo noqday waxaa lagu yiri waa in la wa in la wa in aan la fariisataan aan la kulantaan baarlamaanka Djibouti ka yimaaday si gooni ah waa in aan ula shirtaan hadana way diideen markii saddexaad hadana waa loo yimaaday isla sidii baa lagu yiri baarlamaanka Djibouti oo xamar jooga oo shalay baarlamaanka dhex joogay oo gudoomiye ku xigeenka aan rajaynayo inuu hoggaaminayo waa in aan la kulantaan haddana way diideen miinkay cuskadeen markii kale waxa way waxaa soo kala dhexgalay Cabdikariin Xuseen Guuleed ilaaladoodana way xanaaqday ragii ilaalinayay iyagana markayse waxay dhahayn qasab lagu ma wadi karo ragaan ee markayse macni lagu ma geyn karo baarlamaanka Djibouti fadhigooda yaani in la kaxeeyo qasab lagu geliyo baarlamaanka Djibouti qorshaha sidaas u ahaa nimankay way diideen war hadaan ku soo koobo buuqa ka dhashay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku magacaaban ergeyga ee markayse ku magacaaban Soomaaliland ee dawladda federaalka Soomaaliyeed u dhashay ayaan la saxad ayaa arintii soo dhexgalay wuxuu yiri dadkan haday diideen yaan la qasbin yaan la dirqinin markayse xabadan laga kor qaado qorigan alla ordaysan hala joojiyo walaalayaal kubada hortan odayaashii ka yimaaday halka loo yaqaano laascaanood sidaasi ayaa loola dhaqmay ha hilmaamin intaysan imaanin ka horna qaraxyaa loo diyaariyey annaga waa fashilinay xalayna in la laayaa la isku dayay saq dhexe markay ahayd laakiin wuu fashilmay layntaasi waxaa abaabulay damujadiid qaybtan weliba mahad salaad uu markayse hoggaaminayo marka walaalayaal xaaladaasa taagan garaadadii xamar joogay waa la isku haystaa hadda yacni qori caaradiisay taagan tahay waxa weeye qasab kula kulma marka waxaan la xansaareynaa maxaa isku soo beegay baarlamaanka Djibouti imaanshooda xamar iyo in loo yeero garaadada oo markayse ay yimaadaan iyo hadda oo la leeyahay la kulma baarlamaanka Djibouti maxay rabaan baarlamaanka maxay kala hadlayaan maxaa ka dhexeeya macnii reer laascaanood iyo baarlamaanka Djibouti maxaa u dhexeeya maxay ka wada hadlayaan yacni qodobkaasi inaan ogaano waay yacni caasimadii Soomaaliya yimaadeen raggan Soomaaliya ka midnahay bay dhaheen calankii buluuga ay qaateen sababta ay ula kulmayaan baarlamaanka Djibouti maxay ka wada hadlayaan haddii ay la kulmayaan walba baarlamaanka Soomaaliya may la kulmaan maxaa baarlamaanka Djibouti iyo garaadadii laascaanood iska galay qodobkaasi isaga ah sida waabirku u cad yahay haddaan ku dhacsiyo garaadkan hadda soo haray horta kow isaga in la dilo ayaa macni la rabay ninka aadka loo gaadaayo isagu ahaa haddana waa lagu raad joogaa ninka ay dhahaan garaadka weyn oo macni gala dagaalku caan baxay anima kala aqaano nin isaga walaal yihiin ama qaraabo yihiin sida warka uu sheegay hadda waxaa laga dajiyay Hargeysa maxaa looga dajiyey kanaan ku bedelayna kana in la cuno kan lagu bedelo dagaalka oo dhan wuxuu ku sii socdaa markayse nimankan Soomaaliland waa ka go'inaa dhahay kama go'i kartaan ceelashan iyo macaadintan in lala wareego qeyraad waa dagaalka geel ceelal fara badan buu ku leeyahay oo dahab ah awdal ceelashan shidaalka hadaba nimankii reer galbeedkana maxay leeyihiin reer galbeedkana waxay leeyihiin annagu xasan waa aragnay ruushu aaday
ماركي سمعني جيلي وان أرجني شينو كاني أنا يوم مركي رير لاس عانود يجان تاجيري نواكو إلى شناينا مش رير قلبت كده مركي جرددو ويتاجر سين جرددو جو أنكر أدق رير معني على شان شينو يروش أنت يلو رجل هايين جرددو أنا الخبر رير قلبت كه مريكان كي إنجليز كني حجيان هذا شلي درويش سوالف بدأ قال من إنجليز ناو سياسة على شان غيرات واي مركي ولا ليال ولا لين ربا garaadadi waa loo soo dhigtay ciidamadiina waa la laayay oo eritrea darad madaxweynaha soomaaliya markuu u tagay ana laa fa soo galay waxaan dhahay ciidamadan waxa loo sagootinayaa in la soo laayo maanta salaadii ayaa lagu tukaday waa la laayay xitaa taliyahooda oo dhaawaca oo la yiraahdo abdaxakiin maxamed cali oo dhaawaca ayaa la gowracay oo golhob ama bilaawa lagu dhameystiray sawirkiisan idin tusi kara baraha bulshadana waa ka arki kartaan ciidamadii darad xasan uu qudbadeenayay geesiyal baatin u dhahay general gordon ugu tagay waa kan taliyadu waa la qalay ninkan hadaad garanaysan aqir u jira isagoo dhaawaca ayaa la qalay ciidamadii waa la laayay baabaha laga dhigay xasan sheekh maxamuud ciidamadan uu leen rabaayaan idin dhahay darad laakiin ciidamadii way dhageysan waayay kuwa hadda dhintay qaar idaawaday baa ku jira aakhira igu marqaatay furayaan banka qiyaamaha in la leen rabo inaan u sheegay oo aniga daacad aan u ahaa xasan uu leen rabaa soomaadhin waa kan abdaxakiin maxamed cali waa la qalay isagoo dhaawaca taliyahooda waa la sii qabtay waa la bireeyey ciidamo geesiin ah bad iyo berri cir iyo dhul la soo baray ahaayeen xasan saasuu u galay ciidamada digli iyo mirifle iyo kuwaan koonfurta degan inuu laayo rabaa marka garaadada macnihii sidaasaa loogu soo dhigtay ma arkayse macnihii waa la isku haystaa saddex jeer loo galay baarlamaanka Jabuuti la kulmay la yiri xalayna in la laayo la isku dayay marka xaaladul xaal taladeedu waxay tahay haday ka bixi karaan inay meesha isaga baxaan meeshan dawlad kama jirto irri Soomaali wax la yiraahdo la wadaa ma arkayse ka carara hadaa diidan way xasuusan doontaan hello ha maalmo ku salaama wa ka qaada garaadadii waxa la yiri baarlamaanka Jabuuti la kulma wa illa oo xamar kula kulma soo baxa iyagana way diideen saddex jeer hadda macnihi qoryaha la isu haystaa maxaa ka dhiilay garaadadan xasan sheekh iyo ifaan cumar geela weerar ku haya waxayna rabaan inay laaluushaan oo say rabaan ay dhahaan u hadla idaacadaha taga qaarna kadibna ay meesha ku haystaan muddo dhowr bilood ah laakiin sidii barahii suurabe ma sidii barahii raal oo kale in macnihi xabsi guri camal ha marka ugu horeysa horta waxaa lagu dayayaa laaluush iyo inay muddo badan meesha joogaan oo la kala furfuro siyaalo kale ay u hadlaan intaas baa raadinayaan kabacdi hadii ay ka diidaan oo yiraahdaan yeeli maynana de markaas way isku dayi doonaan inay sidii barahiira loo kale xabsi guri ka dhigaan waxaa dhici karta inay handadaad ku sameeyaan iyo dhawaad garanaysaa deeqamadoodii ku sharci maayo hotel ross ama hayaad waaye sababta kamrooyinkii ay ka duubtaan sugmarkaas sababta baarlamaanka Jabuuti xamar jooga la kulma loogu dirqinayo maxay tahay maxaa ka dhexeeya reer laascaanood garaadadooda iyo baarlamaanka Jabuuti laba dalanba nahay waxaa ka dhexeeya waxaa lahaa nimankan Jabuuti ka imaanaya waa niman u raran Ismaaciil Cumar Geelle sidaa darteed waxay rabaan adkaaro kale wadaan adkaaro shisheeye wadaan xataa oo cadaanka adkaarihiisii bay wadaan marka waxaa la rabaa nimanka in lagu furato shuur maxay tashkiiliyo waxaa ka dhexeeya baarlamaanka Jabuuti iyo garaadada laascaanood la kulma qasab maxaa loogu dirqinayaa oo damujadiidi xasan maxay ugu dirqinayaan maxay ka wada hadlayaan maxaa ka dhexeeya waxyaalaha ay rabaan in ay rabaan nimankan inay helaan waxa weeye inay dhahaan Ismaaciil Cumar Geelle waa la hadalnay waxyaalahaas baan kala shirnay meel fiican bay noo maraysaa niman kaas oo ayaguna nimankan baarlamaanka ah oo ka yimid Jabuuti laftirkoodu waa niman raran laftirkooda waxaa laga yaabaa in dhahaan waa la kulanay adiga waxaa la rabaa in xataa dad aysan rabin ay la kulmaan lala kulansiiyo si khasab ah kadibna la yiraahdo waan is afgaranna oo been ah okay marka haye
اوكي لكن هذا عبد الكريم حسين قوليت با وحو يري انا معني ضمانات قاضي ايمان شهوده معني قريهان ماشي هلا لا تغو معني درقنت هلا جوجي هداي مين كعسكدين ثلاث جير مركه ماشي معني وناق مياك سو صعده هدي مر معني لا اسمعني اسمعني مر قال مركي سي هرب اسمع حسين عبد الكريم حسين قوليت مركي سي هرب وحا لو مغعاوي مركي اي دغال كبلو ودا لا سعانو si dagaalkaan xaaladiisa loo dajiyo oo Soomaaliland oo ay ku jirto laascaano hal muuqaf ay istaagaan oo la fogeeyo goolistaaga oo goolistaaga laga kubciyo Muqdisho sidaas ba ismaana maxalliyada Cabdirakiin Xuseen guuleed loo magacaabo wax kale loo magacaabo maalintii dagaalku bilowday la magacaabo waxa loo magacaabana waxay ahay Soomaaliland goolistaakeeda kubci laakiin laakiin dadna diidan halka joogay laakiin baarlamaanka Djibouti la kulma ee mo ogulin lama kulmayno marka ciyaarta marayso yaani hadii kuwi hoteelada qirxinaayeena maad salaadi ay leeyihiin waa inaan la kulantaan ee albaabka ugu soo garaacayaan Cabdirakiin Xuseen guuleedna u leeyahay dadkan haday diideen dirqinta ka daaya garaadadii madaxdu soo isku haysto soo dhibaato maahan Muqdisho ha garaadada wala isku haysta garaadada ma noqon hayaan ayagu oo aan la wareegin hal raba in la wareego qarkood kamrooyin laga duubto daqamo forfool xinba haata dir raba loo imaanaya dad baa la sameynaya tashkiilin badan baa la sameynaya kuwan Djibouti ka socda tashkiilin bay wadaan marka meelo badan baa la rabaa in laga tashkiiliyo ka bacdina la beddelo wixii hunguri lagu lagu hunguri galin kara dhaqaalo lagu hunguri galiyo la yiraahdo lagu qanciyo bal inay wax qaataan wixii diidana handadaad iyo la isugu tara waxyaalaha kale laga yaabana inay qaar kood noqdaan haliyeeyo oo wax ka sadiidan way